xubnihii ugu horeeyey aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay Jubaland, iyadoo ay bilaabantay doorashada Soomaaliya kadib markii dhowr mar ay dib u dhacday. Kursiga ugu horeeya waxaa helay Ilyaas Badal Kaboose oo ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Jubada Hoose, waxaana uu ku guuleystay 15 cod, halka Maxamed Sayid oo la tartamayna uu helay 17 cod. Guud ahaanna waxaa codeeyay 73 cod, iyadoona hal codna uu xumaaday. Sidoo kalena Senator Cabdillaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ku guuleystay kursiga labaad ee aqalka sare. Fartaag ayaa helay 17 cod oo gacantaaga kadib markii la sheegay inuu tanaasulayay Axmed Maxamed Jaamac oo la tartami lahaa, waxaana ka aamusay laba xildhibaan. Sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan ayaa noqday musharaxa ku soo baxay kursiga saddexaad ee golaha aqalka sare ee maanta lagu qabtay doorashadooda. Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan ayaa helay 19 cod, waxaana uu ka guuleystay Xaliima Maxamed Jaamac oo iyaduna heshay 12 cod, waxaana xumaaday hal cod. Kursiga afraadna waxaa ku guuleystay Iftiin Xasan Iimaan Baasto oo loogu codeeyay hab gacantaaga kadib markii uu tanaasulay Ibraahim Yacquub oo la tartamayay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa hambalyeeyay xubnaha maanta la doortay. Tan ayaa ka dhigan in Soomaaliya ay ka bilaabatay doorashada qabashadeeda muddo bil ah dood xoogani ay ka taagnayd, dhowr marna waqtigii loogu talagalay dib uga dhacday. Harir Kosar Star TV. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.